يا رسول الله وقدوتنا لن ندع الغرب يدنسنا لن نرضى أبدا ذلتنا يا رسول الله يا رسول الله وقدوتنا لن ندع الغرب يدنسنا لن نرضى أبدا ذلتنا يا رسول الله سنحطم قيد مآسينا وندك حصون أعادينا ونزمجر وسط أعادينا يا رسول الله رجل قد جمع الإحسان بالحكمة والصدق زدانا وبه ظهر الحق وبانا برسول الله يا رسول الله وقدوتنا لن ندع الغرب يدنسنا لن نرضى أبدا وحليف العلم والحليف. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. وبعد وحين الشرح إن حديثك ونبي حسين عليه الصلاة والسلام اغتنم خمسا قبل خمس سنة صحيحها شن الريموت انت انا كوغو ايمانين شن الريموت كفايديسو كيس الضحات بين قادنا هنا او غناك قبل فقرك ان كفايديستو مالك الهي وكسيي اي خولها اد لهدهي انت انا عايري كوغو دحين اما انات فقير نقونين اما انات فرمدنارو بخين مالك الهي وكسيي اوغو شيغان مالك لا يدهدا waxa uu kamid yahay ni'amillaahi 'ala al-'ibaad waxyaabaha ilaahay adduunka u siiyay hada marka uu nasiinayana qofka uu xoolaha siiyay kaba jicla qofka faraha maran laakiin waa imtixaan iyo ibtilaa ayaa loo siiyaa doonka maalka waxa lagu eegayaa inuu garto xikmadda loo siiyay kadibna uu ka faa'iideysto ayaamaha yar ee adduunka uu gacanta ku hayo marka dadka qaar koodna sida biyahay dhaxda baashaan xoolaha markaas ay kolba dhana aan dhanu dhax araraa sida mira xareeradka ilaa inta ku gurayo oo dhoobada ku dhageyso dadka qaar koodna ayaamaha ay gacanta ku hayaan ayay ka mira dhaliya oo ka macaashaan oo meeshii ku habboonay dhiga tusaaleheenu waxa weeye Abu Bakar Siddiq iyo Umar ibn Khattab iyo Cabdiraxmaan ibn Awf iyo Uthman ibn Affan radiyallahu anhum ardaahum wa ashaabtii ajlada hayaa weyna nolosha tusaalaha u ahaa نبي محمد قعنتي سكسر ربي عليه الصلاة والسلام مركا كانوا يستغنون عن المال إلا بالمال مال كأني كم مارمان أي قنني ماذا كر هذين لكن مال كأني أروريان قنني ماذا كمير هذين يعني تصارع وحين أوقف لنا قصة عجيب كهاي لقى يا أبو مرر بضنا هنا مقشين وأبو بكر الصديق عمر كتر ثمية بحين تمالك وحول يا أبو ثمية نجوا حين كتر تنا أرورين hebel imisa raasamaalkiisu yahay oo adiga nimanka bilyaneerada adduunyada waxa la yiraahdaa kal hore rekordkiisu intuu marayay intaas uu marayay intaas carabaa intaas amerikaana intaas qoladana ayaa la yiraahdaa rekordkiisu maanta ama halka uu marayo nambarkiisa macnaha inta tiradiisa xooluhu sanadka way korodhay sanadka kale way korodhay saas hoos u dhacba hebel ku yimi sanad المهم waxaan uga jeedaa waxa lagu tartamaa waxa la ururinayo laakiin waxay ku tartamayaan asxaabtu waxa ay bixinayaan hebel intuu bixiyay Abu Bakar bay ma Umar bay ma ay wuxuu leeyahay maanta Abu Bakar waan ka dheereynaya waxa uu ga dheereynayo intuu dhigayo ma laakiin waa intuu bixinayo aad buu dadaalo xoolay buu kala barkeenay xagee lagu bixinaya miya lagu qeylaya baqabiyalad baa lagu bixinaya miya lagu tumanaya la laakiin waxa lagu bixinaya fi ixqaaqil xaq si xaq loo hirgeliyo oo diinta Ilaahay oo horumarto oo jihaadka lagu galo oo dadka aan gaadiid haysan iyo hub ay hubiye gaadiid helaano cadawga loo xareeyo xoriyad bu kala barkeen
nabigu calayhi salaatu wasalaam su-aal buu weydiiyey, wuxuu ihi reerkii maxaad uga timi? Reerkuna ku xisaabtan buu leeyahay. Dee wuxuu yimi waxaan uga imi kala barh baan uga imi. Abubakar oo ka tuurayaa yimi, oo isaguna tartanka nambarka uga doonaya inuu qaado ka koowaad. Markaasuu soo dhiga wuxuu reerkii maxaad uga timi? Dee ilaahay iyo rasuulkaan uga imi. Waa arrin weyn. Wax kale oo runtii laga yidhaahdo oo aan ahayn waad mahadsantahay ma jiro. Ilaahay iyo rasuulka kol, hadday reerkani ilaahay haystaan oo rasuulkii sallallahu calayhi wasalam nebi maxamedna ay haystaan, maxay waayaanba iimaanka qanjaha jooga? Way iska dharagsan yihiin. Wax aada u cajiib badan, dumarka ubadka iyo ooriyaha erayadaasi qancinayaa. Innaga waxaa laga yaabaa haddii dee ninku intuu caruurtii iyo ehelkii xoolaha ka bixiyo yidhaa ilaahay iyo nebigaa kugu filan, inuu qofku dadka qaarkood gaaliobaba lahaayeen oran lahaayeen ilaahay iyo nebiga baroorta noo kaadiyo, maaldhiga ama hayso, maxaanu cunaa, ama salada wax ku soo ri, inay dad badan odhan lahaayeen. Laakiin reerkii iyo way la fahmayaano, waa awliya ilaahay oo isla jaanqaadaya. Sidaa daraaddeed waxaynu runtii soo qaadanaynaa nusuus aada u badan oo ilaahay uu kaga waramayo noloshan iyo maalku siday isku yihiin. Almaalu walbanuuna ziinatu lxayaati dunya. Alla wuxuu yidhi dadka iyo dunyadu waa noloshan bilicdeeda. Oo bilicdu waa dhalaalka, waxa shayga dhalaalka ah weeye quruxda badan. Marka dadkuna iska jecel yihiin dhalaalkaas, qolka dadku dhalaalka iyagoo eeganaya intuu hebel muxuu leeyahay xoolo, muxuu leeyahay dad, muxuu leeyahay duunyo, horta muxuu daad uru, muxuu dad dhalay baa la yidhaahdaa, horta muxuu dhaqay, labadaasunbaaba la isweydiinaya. Laakiin dee nolosha adduunyaduna intay jirayso waa la yaqaana. Wajaahiduu biamwaalikum waanfusikum fii sabiili illaahi dalikum khayru lakum in kuntum taclamuun. Haddaba maalka sida looga faa'iidaynayo, ilaahay ummadda la hadla wuxuu yidhi ku dagaal gala maalkiina iyo naftiinaba, jihaadka ku gala sidaasaa idiin fiican haddaa garanaysaa. Macnaha waxa weeyaan awoodda iyo adduunka haysaan ka faa'iidayo, diinta ilaahay uga faa'iidaya, saasaa idiin khayr badan. Maalkii haddii la tilmaamo inuu yahay qurux siduu ku xarago roon yahay, waa sidaa. Maalka ilaahay uu nagu imtixaanay siyaabuu inoo imtixaanaya waxaa ka mid a, bal addoonkan ilaahay siiyey inuu abaahiyo, arrin cajiiba. Ilaahay baa ku siiyey xoolihii, markaas haddana wuxuu leeyahay ee amaahi oo soo adigan ilaahay uu isiiyey, haa imtixaankiibaa amaahdan galaye, bal inaad edab leedahay ood ilaahay ogoshahay ood addoonnimadiisa xaqiijinaysiiyeen kale amaah keen baa ilaahay. Man dha aladii yuqridu llaha qardan xasana fayudaacifahu lah walahu ajrun kariim. Qof keebaa baa ilaahay, qof keebaa ilaahay amaahinaya amaah wanaagsan, kadibna ilaahay uu kordhiyaayo u laablaabaa markuu akownka aakhira ku sii rido. Waxaa runtii aada u cajiiba erayga ilaahay uu sidaa u soo dhigay, waxa weeyaan dareengelin weynoo addoonka ah. Keebaa ilaahay amaahinaya. Hadda markaa amaah la yidhaahdo ma aha in lagaa qaadanayo shaygii, laakiin waa in lagu haynayo. Waxaa kaloo isweydiin leh, imika haddii la odhan lahaa madaxweynaha qof taajirabaa wuxuu ka doonayaa, madaxweynu dalab buu soo qoray oo qof taajirabaa wuxuu ka codsanayaa inuu wax amaahiyo. Waxaa laga yaabaa ganacsatadu inay u kala tartami lahaayeen, oo mid waliba odhan lahaa wallaahi maslaxado badan ayaad ka heli doontaa adigu amaahda qadib, kole odayga waxba laga waayi maayo oo sibuu isaga yaro dhiiqaya xooluu iska leeyahay bal ka yaro gaarsii, waa intoo wax kale ku raacaane. Bal haddii arrin dareenku caynkaa yahay, qof bani aadama meel haysta aad sidaa u fikirayso, ilaahii weynaa subxaanahu watacaala, ilaahii weynaa ee adiga ku abuuray, ee adduunka abuuray, ee maalkan ku siiyey, ee ku yidhi maxaad macnaha amaah wanaagsan, amaah wanaagsan. Amaahduna dee waxay ku wanaagsanaan kartaa in laga reebo dhibaatadii iyo galad sheegashadii iyo waxyaabihii qur-aanku iyo istusnimadii, intaasoo laga reebo ayay amaahdu ku wanaagsanaataa. Ereygaa markuu qur-aanku sheegay, qofka muuminka ah saasuu u arkayaa aynu soo sharaxnay. Laakiin yuhuuddu waxay yidhaahdeen hayaay oo waaba faqiir ilaahay, in allaha faqiiru wa naxnu aqniyaa, annaguna maalqabeen baa nahay, ilaahayna waaba faqiira, soo kalabahabaabu doondoonayaa. Edabdaradiibaa halkaa gaadhay. Waxaynu ka faa'iidayno bixinta maalka aad buu uga waramaan qur-aanka iyo xadiidkuba. Waxaa nabigu xusay calayhi salaatu wasalaam, as-sadaqatu tudfi'u lkhati'a kamaa yudfi'u lmaau naaq. Xadiidkii saxiixa ahaa, shayga la yidhaahdo deeqda iyo waxbixintu waxa ay u baktiisaa shayga la yidhaahdo dembiga iyo dabka ka soo baxaya. Alkhati'a, dembigu wuxuu leeyahay dab baa ka huraya, innagu aynaan arkaynin oo gadaal soo marka dambe un soo baxaya.
markaa sadaqadu dambiga waxay u baktiisaa siduu dabku biyuhu dabka u baktiyaan. Waxay u baahan tahay inaynu ku xisaabtano faa'iidooyinka laga helayo isagoo sharcigeenu inoo tilmaamaya nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay cudurada in lagu daweeyo sadaqada. Daawu mardaakum bisadaq, dadkiina buka iyo naftiinaba ku daweeya sadaqada. Dad badan baa taasoo tijaabiyay, qisooyin badan bay leedahay. Hadda aan waqtigu inoo saamaxayninoo intay dhakhtarkii ka soo quusteen sadaqada xaggeeda u kacay ilaahay ku daweynin. Taabiciyaas ka mid ah dadkii saalixiinta waa wanaagsan ayuu nin kale u yimidoo wuxuu nin lugtaa waxa shuuqaya nabar baa ka shuuqaya oo malaxda iyada ka da'ay uu bogsan laaya. Bal hadda waynu isku soo noqon doona horta ceel biyaa soo qodo ba laga cabo buu leh. Ceelkii buu qoday markii biyihii ay soo boodeen ayay nabarka wixii ka soo socdayna dib isu taageen. Biyihii uu soo daayay ayaa ilaahayna wixii ka socday dib u celiyey. Dabadna wuxuu wallahi alxamdulillah walaadana wakaa waa bogsaday. Haddaba sirtan kuu sheegaya intaas ahayda sadaqadu waxay daaweysaa buul cudurada weliba kuwa la kari waaye cawiska ahe khatarta badan. Marka waxaynu runtii baraarujinaynaa ayaamaha koobana aynu adduunka gacanta ku hayno intaynaan cayr iyo farabadhnaan u bixin kafanna laynagaga xirin oo inaan ka dhex tegin aan ka faa'iidayno intaa laynaga dhaxlin aanu dad kale ku wareegin. Aad baa u mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. صلاة الله خالقنا تتغشى سيد الأمم أحمد الله.